هلاو السلام عليكم. والله إذن سلامي أدي عاد سلامتي بشوين تصوماليات مال كستو وعاد الدنيا دا على دي دكت شوكتين وما مصومالي ساكا ألبان هستا ساكا ألبان هستا وحانا هستا لابد اللي يرى وشرف لي وعان شعلي لما أنا أوفيشال ميديا سميرة يؤذيك أيانو هستا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دي يوتيوب وان إذا سلامي سميري يوضي كيدا وإذا السلام I'm probably you know وحا إذا كو هست حبري ريال لاني يرى قروح بدن باتين لاني يرى شرف لاتين لاني يرى ذا وغا أسطران سوشال ميديا أياتي هرطة تاس وان إذا كو أمانيا محي إيتو إلا بدينا ما شاء الله تبارك ريال وصوك حيا وصوك مياتين إلهي نها إذن قرب قلب نجيست ساكو وشان وحنو ستا وايدنك وحا ويان وريا وحنو شان كوغل ستا كابار تطلعي و آل أقروح بضن أيان لغو سي و قرسا لغو يري مركاسات انت السوشال ميديا كانت سنية هذا كحي ريسا وريا وريا ما مادا هيد مهل مانت كابار تطلقان كيداد لهذا هاي ديك يدا مالي كبار سنية قبطة أو روضوبان أو آد أو خروح بادن أيا لغو سيئي انتا سوشال ميديا صوفاري ستا هبار يرو أيا دربتا وضايقي هبارتيا والالي قبطة وردش أدو قبطة وضي سنية كغير ريسي دي يوتيوب إنايكو أركان محادو ملاينيسا أنو هبار بانا مقرد أرنكا واكو في فيريا مرمر واكو داوادا ما شاء الله تبارك وحاويان ودير يوتيوبر واخلص للصعودة إذن كبا كله بادي قرانا يسان ماما صومالي ورياه دي بسكاح دي دا وحاكو صودعي ورياه قوانا ددبان علي وحاكو عدلا يأفكي والدك ما أهم حمام بادن وانكا شيغي إنو أما عاند دكا أركي فيديوغن لكن واستوصالين إيا إنان دي توسيو وهي هوي نمو لنا إذاكو عاد أو ميبي قوانا هوي دي دي كلا حشونا يسا يرير كودي أن حبر ما أنتو You're doing amazing job. Dalira Asturan Batin, Mashallah, Tabaraka, Tatka Kuslia, Kaftama, Waliba, and Haddadan Sheriff Wanaks and Asturan, Wawah Wanaks. And Wawah and Erta, then Layai, Mashallah, Tabaraka, that Wawin, Wamidia Kuchiratka Sheriff Plantin, Ad Yad Banan, Ta Amani de Kusinia, Haba Maanto, Somali de Rambaylada. And Mahay Toy, Horta number one. marka aad eegto haaskaaga iyo adigu media aad salaato maadan ama ninkaaga iyo adigu waxa tiin vulnerable waxaan wiiga gadhono ka hadlaynay wiiga gadhon aan arkaynay oo ka hadlaynay in arinta ka socota qadar iyo riirkiis hadda social media arinkaasi iman lahayn waliga isaga ma hadlayn hadda inay ugu iman lahayn oo ay faarooda keenilay that is number one so social media wa meel wanaagsan laakiin reer isqaba markaa tiin aad iyo aad waa inaad isku ilaalis waxaan aad iyo aad boqolkiiba aan u jeclahay dhaqankooda oo aan jeclahay idinkuna mar walba inaad raacdaan abdullahi iyo maryan ama qoraxda qoyska too labada dhalinyarada aminiya ugu sharafta badan ee reer isqabe ku jira dhalinyaro kale way jiraan laakiin aniga labada wiilka iyo gabadha abdullahi iyo maryan waa hooyo iyo aabo miidiyahoodaas briskooda ka soo saarta bulshada la wadaaga wax walba laakiin mar walba maanta iyo maalintay soo kale xadadan limitle waa bini aadamida qalad yar uu ka dhacaya laakiin dhaqanka aad ugu fiican idankuna dhalinyaro fiican baatiin haba macaanto meesha aad joogtiin ma sixi karo laakiin audiencegaagu dadka audiensiga ku ah waa soomaali soomaaliduna waxa ay leedahay dhaqan iyo culture dhaqanka soomaalidu nin haaskiisa intuu media keena inuu suuniya ka xiro ma aha waxaa jira oo maalin dhaweed corona intii la galay fiirsanayay black shelter oo aan in maraykana oo aris degan meesha la yiraahdo maxay magaceedi meesha magaceeda maxay ahayd wuxuu degan yahay maraykanka meel ka mid a waxa uu guursaday guwan stefani oo iyaduna hip hop maxay ahaytoy aan
aan heesaa maraykan oo ah oo qaybo kala duwana waxaan ku bartay labadoodaba programka la dhigi jiray The Voice and The Voice ayay ka ahaayeen coaches u yimaadeen labadoodaba iyagoo guurka soo xumaaday hadda muddo shan sano ay wada socdaan hadda ay engage isku sanayeen arooskooda mar dhow u dhacay iyadoo ka xiraysa odaygeeda madax oo meel publica showga ninka la yiraahdo Chimika aan u malaynayo ayaan arkay taas waa dad cadaan waa dad ajnabiya laakiin adiga dadka ku dhageysanayo waa soomaali waa dhalinyaro waaweyn maxay ahaytoy midda kale waa dumar dhalinyara oo ku fiirsanaya iyo gabdho dhalinyara oo idin fiirsanaya iyo reer isqaba oo isfiirsanaya waxaa aad u taagantay dhalinyarada soomaaliyeed what is okay and what is not okay maxaan dhaqanka ah maxaan dhaqanka ahay waxaa lagaaga baahan yahay marka branki samee wax kasta samee laakiin wax walba kowrka inaad dhaqanka soomaalida aad maaragta aad uu ku salaysan yahay oo uu qaabilsan yahay dhaqanka soomaalida the other things soomaalida gabdhuhu waa u dhayman waa culture soomaali gabadha soomaaliyeed ninku waa guursadaa laakiin weligeed faamiligii dhalay baa dhalay waa marka mar kaloo raaba lagu leeyahay gabadha dhaqankeedaad leedahay dhiiggeeda malihid maxay ahaytoy so that means mana dili kartid mana ku xadgudbi kartid sunniyo waa qayb jirkeeda ka mid a waa qayb quruxdeeda ka mid a anigu kolay waalid soomaaliyeed baan ahay arrinkaa waxaan u arkay sensitive inay tahay ama waxyaamo dhalin kara dareen oo ku su-aal ka keeni karta guurkaaga ama midda kaleeta inay dhalinyaro badan oo kaleeta ay u arki doonaan isokay xaaskaaga inaad public kaga xirxirtid sunniyaa iyo meelo fara badan marka arrinkaa isaga aniga waxaan u arkaa dad dhalinyaraatiin youtube wax badan baad ka baranaysiin laakiin waxa weeyaan waa also iyadoo laga hadlayaan arkay waa wax maaragtaay kugu furi kara dhoor ama albaab maxay ahaytoy that is unacceptable ma ahan habo ma ahan wax wanaagsan ma ahan hadday barangi kaa tahay iyo hadday caadi kaa tahayba ma ahan wax wanaagsan gabardaad dhalay gabadha waad qabtaa guursaa lagu yiri mediaha intaad la timaada inaad mediaha sunniyaa uga xirto ma ahan faamiligii dhalayna wax acceptablekaa ma ahan oo hooyadeed ama aabaheed gabadhooda adoo mediaha sunniyaa uga xiraysid no gabadha waad ka guursatay laakiin still ayagaa dhaleen waa gabar reer dhalay waa qalanjo marka waxa weeyaan waxyaa mar walba ku xisaabta gabadhan waa xaaskaaga laakiin dhiiggeeda malihida dhaqankeedaad leeday dad baa dhalay sunniyeedo iyadoo qabtaa laguu keen you don't have a right aa uga xirtid public place ifan hadday iyadoo haya kaa tiri faamiligii dhalay I don't think so aabeed iyo hooyadeed iyo walaalaheed inay ku dhaayaan baranki baan ku samaynaya ama youtube baan sunniyaha uga xiraya gabadhiin that is unacceptable midda kaleete waxaa jira dhalinyaro kugu daysan karta oo britola iyaguna meelo kale iyagoo iska xirxiraya la iman kara social media marka waxa weeyaan this is unacceptable ma ahan acceptable ninka la yiraahdo lamaanaha official media arrinkaa asaga ah dad wanaagsan baatiin dad sharaf laatiin laakiin waa waxyaabo qoyskaagana dhib kaaga imaan karo oo reerkii gabadhaan dhalay ay ku dhihi karaan war gabadha nooga maad guursan inaad mediaha sunniyaha uga xirtid oo maxay ahaytay sidaan ushaan kugu sitamaan gabadhaan gabadhi dhashay ulka ugu qaadan karto iyo ninkii dhala ma ahan anigu waalid baanahay caruur baan dhalay habo waan ka xumaan lahaa haddii aniga gabadhayda ninkeed intuu mediaha soo farisiya sunniyaha kaga xiro olda aan kugu ammaanayood ku sharfan tahay xaaskaagu inay asturan tahay qurux badan tahay dhaqan wanaagsan tahay aad baan taagareerid kugu sii laakiin gabadha sunniyaheeda gabadha dad baa dhalay waa geenyo dad dhalay shalaad aragtay dad baa dhalay korsaday maxay ahaytay intaasoo la ekaysiistay maxay ahaytay habartii dhashay odayga dhalay adoo gabadhooda sunniyaha miidiya uga xiraysay habar yaro yay ku arkin oon meesha gabadha gacanta laga qabsan oon trabalkaaga imaan oldow 150 shay oon kugu ammaano aan ammaan iyo sharaf oy asturaanta asturnaanta iyo akhlaaqda iyo deganaanta ay kow ka tahay gabadha mar dambe sunniyaha midda kaleeta eeg waxaan kaaga digayaa tan waxyaabaha kale ee iman kara ayaan kaaga digayaa
reer kan maryaan aan wad wadnaanu ka sheekeynayna qadar yar reerkiisa waad aragta sida looga sheekeynayo sida u badan reeraha isqaba ee midyaha isla soo galaa cadaanka iyo soomaaliga ma badbaadaan anuu noord amerikan deganahay waxaan olso raaci jiray gabadhi ninkii la dhihi jiray nicholas shay iyo gabadhii la dhihi jiray jessica samson oo heesaaga ahayd oo guurkoodii iyo cunta karis iyo waxaa ka hadli jireen guurkooda ma sarfaif karayn shawgoodiina ma sarfaif karayn waqti yar ayay qaadatay way adag tahay miidiyaha dad isqaba oo dhallinyaraha oo isla soo gala inuu guurkooda sarfaif karayo ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto because ma tihdin odayaal iyo habro oo da-dooda iyo maskaxdooda iyo kartidooda leh masayr baa jira adigaa wax lagu qori karaa iyadaa wax la qori karaa waxaasoo dhan waa inaad u diyaar garowdaan miidiyaha markaad soo gashaan maxay ahaytay also contactiga ama brogaraamka waxa aad bannaanka dhigaysaan oo aad leedihiin waxaydaan idinku noo sheegin qofna idinkama oga xaaskaaga inaad sunyaha ka xirayso haddaadan adigu soo dhigin youtube habo anigu ma ogaadeen dadka kaloo ka hadlayaana ma ogaadeen marka maxay ahaytay waxaan rabaa hadalkayga inaan kuu sheego gabadha oon kugu soo koobaya midda kale waad aragtay meediyaha qof baa wax samaynaya habo waa la iskoobiyeynaya dhallinyarada waxaad u tihiin ma aragtaa muuqaal wanaagsan aragti wanaagsan reer yaroo soo kobcayaatiin laakiin xasuusta guurkiinu waa ka number one xasuusta labadiinaba family baa idin dhalay oo idinku xiriira adiguna wiil dadalay baatay iyaduna waa gabar dadalay walaasha oo suniyaha ninkii qabay uga xirayo youtube habaryar how do you feel see dareemi lahayd ma adan jeclaatay gabadhaada oo ninkii qabay social media uga xirayo soomaali a tahay no that's unacceptable waraalli kama noqotay marka waxa weeyaan waxaan ana kuugu sheegayaa inaadan faartar halkaa aadan aadin aan videogana maxay aytoy aad haddaad rabto haddii aad maxay ahaytoy aad brifat ka dhigato because meelo badan ayuu taabanayaa gabar markaad youtube intaad soo fiiriso suniyaheeda kaga xirto in a public place that is a violation also waxaa kaleeto oo ay tusin kartaa gabdhahaso ay tusin kartaa bulshada you are in control you have the power inaad ku sheef karayso suniyaheeda or you manipulating using her so you can do whatever you want ama baranka ha noqoto ama yaanay noqonin ama arrinkaasi siduu doonaba ha noqdo you don't have a right aad gabadha suniyaheeda uga xirto in youtube public place habaryar and haddaanu dumarka nahay xuquuqda haweenka ama haweenka u fiirsada oo ka fiirsada waxay nagu tahay waa wax aan dareemay ama hooyooyinka soomaaliyeed waa wax gabdhahayaga ninka naga guursada aanu gabar qurux badan u qalanjoosada u qurux badan aanu siinay inuu media inta la yimaado uu kaga xiro suniyaha ma ah waxaa kaleeto oo maskaxda waalidka kusoo dhici kara wariyaha ninku war gabadha quruxda badan baa siiyada gabadha habiish muxuu media inta usoo geliya gabadhaydaasoo suniyaha kaga xirayo uu irsaaqad uga raadinaya tan kambidaad waalidku way u fikeri kara marka waxaa haysatiin platform fiican am so happy for you boqolkiiba boqol aad baad dhallinyaro asturan sharaf leh ayaatiin laakiin you don't have no right markaad qaldan tahay waa in habaro lagu soco you don't have no right aad maxay ahaytay ibaroonka gabar daddalay oo iyadoo dhammaystiranku si aad suniyaha public uga xirto right ma wanaagsana ma ahan wax normal dhaqanka soomaalida ama dhaqanka ajnabiga bini aadmiga dhaqanka haysta in gabar suniyaha looga xiro gabdhuhu waa dhayma gabar samira waa gabar aada qurux badan oo ilaahay dhammaystiray oo hollywood eg maxay ahaytay aad ilaahay qurux ugu dhaliyay inaad sunuyadeeda ku xirto public waxay bixinaysaa masajiyo fara badan waa sida ilaahay baa og waxa gudihiina ku jira ilaahay baa og sidaad u dhaqantiin inta aan idanka aragno family aada qurux badan baatiin maasha allah tabaaraka laakiin daad markaad intaad soo fariso samedia ay ka gabar aad gaarsiisa heeraad sunuyaheeda ka xirto message ayay diraysaa ficilka aad samaynaysaa im total control of her anaa kontrola waxa aan rabo ayaana ka samayn kara an baranki iyo manipulation iyo waxaan la ciyaari karaa game an public place sunuyaheeda ugaga ciyaarayo i can do she is my property waxa aan rabo
ayaan ka samayn karaa sidii guri aan leeyahay oo kaleeto. Adiga iyo dhalinyarada miidiyaha ku jirtaba gabdhuhu ma aan barobarti la leeyahay, ma aan barobarti la leeyahay. Gabadha dad baa dhalay guur contract guur aad ku wada jirtaan. You don't have no right aad suniyaha kaga xirtid intaad social media keento gurigiina gudihiisa. Waxaa la waxaa rabtiin ku subsad si alla saad rabtiin iska yeel meel alla meeshaa rabtiin iska xiira. Laakiin public place gabar dad dhalay oo iyadoo dhammaystirna quruxdaas le lagu siiyo xaaskaagii right aad public place uga xirta suniyaheeda umeli. Because wiilka la dhashay iyo aabihii dhalay iyo gabadhii dhalay habo markay ku fiiriyaan ayagoo waalidoon gabadha dhalin baan ka xanaaqay. Maxaad u malaynaysaa gabadha waad qabtaa laakiin dad baa dhalaya kugu fiirsanaya. Remember dad baa kugu fiirsanaya. Sameero dad baa koreya iyadoo intaan qurux badan sidaan qurux badan baa lagu sii. Waa inaad ogaataa taas. Hooyooyinka soomaaliyeed ama dumarka soomaaliyeed dhan ee adduunkana waa gabar yaroo dhalinyaro gabdhaayagoo kaleeta oonu halkaa ka ilaashanayn. Marka ogow gabadha dhaqankeedaad leedahay dhiiggeeda mali. Social media intaad keentay gabar dad dhalay saad rabta suniyo ugama xirxiiri karta ugamana yeeli karta. And this is unacceptable. Midda kale waxay kugu furaysaa habaryar guurkaaga ayay ku furaysaa, waxay kugu furaysaa cadowga ayay kugu furaysaa meel, waxay ku siinaysaa bini aadam reason ay kaaga faallooda. Marka YouTube waxay ka hadlaan waayeen inay shaqo kaa dhigta. Marka waa amazing sida Maryan iyo maasha allah cabdullaahi oo kaleeta waan iswacnaa friends baanahay. Maxay ahaytoy ilaa bigin waa dadka igu soo dhaweeyay YouTube-ka markaan furtay. Maxay ahaytay dhowr sano laba sano ka hor. Iyaguna haddaad telefoonkooda iyo contactigooda raadiso waa dhalinyaro aan qiyaasayo social media inay idinka soo horreysay aniga idinkaba and they're amazing. Maxay ahaytay marka dhalinyaro qurux badan baa tiin wax aad you can bring on the table million things ayaad ka hadli karteen. Quruxdeedaad leedihiin, dhalinyaronimadeedaad leedihiin, weji furnaanteed iyo farxaddeedaad leedihiin, isku kalsoonideedaad leedihiin, guurkiina allah idiin adkeeyo, reerkiinana allah idiin barakeeyo. An aad baanan idinku faraxsanaa idinkoo dhalinyaro ah oo qurux badan oo asturan inaad maaragta dhalinyarada guurka iyo qabitaanka adiyo wanaaga aad u horseetaan. Waayo anigu kanada North America degana dhalinyaro badan ayaa maantay toole awoodin inay isguursadaan oy wiilashina gabahori u dhiban yihiin, gabdhihiina gooni u dhiban yihiin oon isku dulqaadkaas iyo fikraddaas aan lahayn. Marka habaryar macaanto haddaanu nahay hooyooyinka ama dadka waaweyn ee social media ku jira waa inaan ku toosino oo aan ku saxno. Cadowgaagana cadow wundhow ha isagu firan lagaaga hadlo. Midda kaleeta nin dhalinyaraa tahay gabar qurux badan baad qabtaa, meeqa nin baa ku fiirsanaysa oo leh wareedhaanay ugu fiicnaan lahayd oo kaama sayrsa. Marka gabadhaadu waa goldi waa dahab sidaa iyada ah maxay ahaytoy sidaa iyada ah maxay ahaytoy waa inaad u tareed karaysaa sida dhaymanka. Maasha allah tabaaraka reerkii samiiro quruxdaale ku siiyo gacanta kaa saarayn gabadhoo sunii qabtay kugu yimaad bay ku siiyeen gabadhoo dhammaystiran waa in lagaa helaa. Maxay ahaytoy waxaan kaloo halkan ka rabaa wiil xaaskiisa xambaarsanaa isagana oo facebooka ayaa dhexdaana qabsaday. Maxay ahaytoy habar yarow macaanow meesha soomaali baan nahay horta rag badan arrinka waa ka xanaaqeen oo waxay dhaheen naag buu xambaarahaya arrinka mar waxaa tusisay ragga soomaaliyeed in xaaskaaga la xambaaro taa waa kugu faraxsana oo maasha allah nin waxaa tahay maasha allah xaaskaagu ayadaba waa ku xambaartahay inaad xambaarto. Maxay ahaytay yaa heli karo laakiin habar macaane waxaa jira waxyaabo muslim baan nahay waxyaabo public ah iyo waxyaabo private ah ayaa jiro. Maxay ahaytay waxaa jiro wiil iyo gabar carab ah oo reer dubay ah oo youtuber oo vlogging sameeyo oo adduunyada meelo badan taga. They're amazing, they do so many things vlogging ayay sameeyaan ummad badan baa raacdo laakiin still waxa ay ku salaysan yihiin mar walba. Wiilkaa waliba hooyadiisa waa Scottish Christian. I don't know inaad taqaaniya kale magaciisi waa ay ka baxsan yihiin wiilkaas. They do vlog and vlog bay sameeyaan and habo there's so many people follow them. Waa qurux badan kaale arag
مر والبا محان كو جعلاد وان أبوان وان فلو قرية لغنك رولك لغنك الدين تا إسلامك يالك عربك أوار ريادو باي ويدي سنوا إسكوتش قبر وحو قبا إن أيضونا إن مسلمات لكن مقرانا يوضنك وحو كوبها إنجليش وان دان لسوس اتسين دونا دي دو لبا عرورة أيليهين وروح بادن صدح عرورة أيليهين ما شاء الله مركا هبر معانت إن وحان ذي كرابا للي يردينا سيدا مريم ينكا ليرادو عبد الله يوكالي ما شاء الله ما شاء الله فلو قرية and فلو قرية and قاد لانك دينت عدو حاسكا دينت إلا شانيسد أما رغنك إلا شانيسد مدى كلا دينيان سميان لا سكحيرو مؤمنين يدينتو إنا يوكوشا and محي إيطوي مركا وحدا بادن بحتيرة غير فرابادن أيان دير رجينيا حبرير يدوينا ميسين شقفي عن بلايسين هوراي السعودة يعني انتاسنا توسين بايقا عايد انان اما بري عدو قويدين استعمالين اما محي ايتوي حاس كاغا مركا لبادا قفو اما نكاغا ميريا تمادان وا اناد مر والبا بروغرام كاد كاد ليسان فالان انتو محي نقو كرتا وا اناد كفكرتا محال اور وا اناد كفكرتا مر والبا عدو دادك قوصل نيسد وفان سمعي نيسد وكود ديشة سمسوس حدانا قف وحاد كاد ليسا واف سومالي أوريان سياق أما دادك كداوانا يا بقول كيبا بقول واداد مسلمة وصوماليا كالتر كاقي ماشا لغن كي صومالي دو كما مغنى مركا أرن كاقا بدا حاس كاقا إنا تسميها ميديا وغحيرتو وفيري سنسطيف ووح أنيقا يغان كل هاد ليو ميديا كترايو لباتك السنو نورد أميركا دقنا آنو أركي إنا يتاي فيري سنسطيف أن أرن تاوالدك حتى مركا فيريو هابرير وحاويان وأرن gabadha waa dayman daymaka waa in la ilaaliyo salaam aleekum hawr macaanto horeyna u socda allah ida sharaf samir hawr waa ku salaam